dowladda soomaaliya ayaa soo bandhigtay haweeney la sheegay inay xaday cunug yar isla markaana lagu soo qabtay magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan. wariyeena magaalada muqdisho xuseen cabdulle ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray. garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho aadan cabdulle cusmaan ayaa maanta laga soo dejiyey gabar cunug yar ka xaday magaalada muqdisho saddex maalmood ka hor, taas oo iyadii cunugii waday lagu qabtay shalay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan. soo qabashada gabadhan oo cunuga yar ka xaday magaalada muqdisho isagoo jira muddo lix bil ah soddon maalmoodna haysatay ayaa waxaa suurto geliyay ciidanka nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed oo gacan ka helaya hay-adda SWDC oo laga soo gaabiyey Somali Women Development Center. ciidanka booliiska soomaaliya ayaa maanta lagu wareejiyey gabadha wax soo xaday iyo cunugii la xaday si ay baaritaan ugu sameeyaan, waxaana goobtaasi ka hadlay Cabdullaahi Buule oo ah madaxa baarista dambiyada ciidanka booliiska Soomaaliya, isagoona faahfaahin ka bixiyay sida loo xaday cunugaasi. hoggaanka baarista dambiyada iyo taliyaha qaybta booliiska hiiraan oo ciidankii iyo ciidankiisa waxay ku guuleysteen soo qabashada gabadhii xaday ilmaha. waa kiis fenomena oo cusub adduunka, kiisaska waa isbedelaan maalinba, nooc cusubaa dhasha. ilmo in la xado nool waa kiis, waa waxyaabaha ku cusub Soomaaliya. maanta kiiskan waxaa lagu guuleystay raboorkaas markuuna soo gaaray. booliisku waxay ku dadaaleen inay information raadiyaan. taliyaha qaybta booliiska hiiraan beledweyne Colonel Isaaq iyo ciidankiisa markaan xiriir badan sameynay kadib, waxay ku guuleysteen inay gabadhii ilmaha xaday soo qabtaan. gabadhu ilmaha waxay u xaday marka hore si fantastiga. gabadhaan kaley u tagtay, waxay tiri gaalkacayaan ka yimid magaalada ehel iima joogo, waxaan codsanayaa ihay cawada keliya gurigaaga aan kula seexdo. subaxii markuu waagu baryayna waxay tiri lacag baa waxay ii taallaa shirkad bakaara, ma aqaana iraaco igu heli. tiina lacag markii loo sheegay way raacday. bakaara markii la tegey oo ay tiri lacagtii waan soo qaatay inta meela gashay, waxay ku tiri waxaan kugu abaalgudaa maadaama xala adi baraysiisay, ilig qalin ahaan kuu gelinayaa. way waday meel waxay geysay kiliinika ah oo dantista. gabadhii markii qol hoolkii qolkii la geliyey oo laboratoriga oo iligii loo gelinayay, cunugii saasay kula dhuuma. halkan waxaa lagu soo xiray oo booliisku gacanta ku dhigeen saddex qof oo kiliinikadii ka shaqaynayso, macal ninkii dantista uu ku jiro. aakhirkii information badan kadibna waxaa la helay walaalkeeda la soo qabtay. halkaasaa laga ogaaday hiiraan inay jirto. raadraaca kadibna waa la soo qabtay beledweyne, gurigeeda ayaa loogu tagay, booliiskaa soo qabtay. waxaana lagu guuleystay booliiska mar labaad inay xamar keenaan oo meeshii waalidkeed uu joogay gabadhii ilmaha dhashay ay joogto. waatana tii xaday, waatana gabadhan waa booliiska, waa booliiskii beledweyne oo soo qabtay gabadha tan. kadibna iyadaa lagu soo katiinayey ilmihii yaraana soo qaaday oo keentay gabadhii eeday sanad ahayd iyo cunugii ayadaa keentay. booliiska hiiraan ayay ka tirsantaa. maryan taqi xuseen oo ka mid ah hay-adda SWDC ayaa sheegtay in kiiskan uu yahay mid xariira ayna ku lug leeyihiin koox kale oo cisbitaal ilkaha lagu dabiibo ku leh magaalada muqdisho. dowladda soomaaliyana looga baahan yahay in baaritaan dheer ku samayso arintan. CID-da doorkeedii way dadaashay, nisana waxay ahayd ifiyihii barnaamijkan. haddaan dhallinyarada nisa ka socota la arkin, barnaamijkan laguma guuleysteen, lamana helin. biliiska samaantay talala gudboon tahay, gabadhii gacantay ku hayaan, dadkii wax geysteena waa la hayaa. kiiskaas ummadda iyo ilaahayba waana maqlayaan, meel cad inuu yeeshaan. biliiska ka rabnaa oo berina markaati aan ku noqono goobta lagu qaadi doono oo la ogaado si ay ummadda u nabad gasho, maslaxad iyo nabad leh. annaga SWDC aana la yidhaa waxaan ka shaqaynaa nabadda, waxaan ka shaqaynaa dadka dhibaatada gaarta, waxaan u kaalmaynaa hooyo kasta oo dhibaato tabanayso. xildhibaan Ibraahim Deego iyo aabaha dhale cunuga yar ee la xaday ayaa goobtaasi ka hadlay, waxayna u mahadceliyeen laamaha ammaanka iyo hay-adda SWDC oo iska kaashaday soo qabashada haweeneydii xaday cunugaasi yar, waxayna darbadeen in si sharci ah loo baaro kiiskaasi. waxaan u mahadcelinayaa hay-adihii isku shuwaliyeeyey oo ku howlgalay, waqti ka bixiyey cunugan sabaanka oo xaqiiqa in lasoo celiyo, hooyadii dhashay ee rafaadsan lagu soo celiyo. sida walaashay ay u sheegtay, cunugan waxaa la haday 23 bishii Maars aa la haday. ilaa waqtigaasi lama fadhiisanin. haddii nabadsugu tahay, hadday booliis tahay, haddii hay-adihii hadda walaashay sheegtay yihiin, lama fadhiisanin. marka awalan waxaan u mahadcelinayaa horta hay-adihii amnigii maanta inay shaqeeyaan Soomaali, taas horta ilaahay mahadis waay, waxaan u mahadcelinayaa. intaas kadib maxaa yeelay soomaalida dowladnimada waa fiican tahay, soomaalidu waxay ka mamaataa
دولت لعن دولت هنادان ما انت هر لگاری بولیسکی ای جوگی گوبل کی هیران جوگی هات اینه اونو که ما انت ایسو هیرانی ایسو قطعان انت کنان و ارن مهم هر لگش قی مهای علی هدی دولت جرال لهینن لمس و قبل لهین مرکه انت از کدی جوادان و هات اونو گان حدینا خلی دکو حلیان و بدیهین جوادان لی ما هات دکه رسی بدن اسی جرال دانان و هرم نه kiski maanta wuxuu yaala fiidii oo ardayda badgeliyo aftood iyagaan u madaxbanaan say ay maanta ay u shaqeeyaan say gabadha walaashay ay u sheegtay say ay maanta ay u qaadan iyagaan ku sugeynaa insha Allah ta'ala iyagaan hadda gacanta ku hayaan una gaan sabiyaaga lixda bilood jaro hanno sheegay ninkii dhalay hooyadii dhashay hadda maanta caanadeedu waa gurtay saacadan bal iyo ma zada wa markaa hadda maanta waxa ma aqoon in caanadii maanta caanad aan waad caanadii waa gurtay marka ninkii dambigaas galay ninkii kale hay'adii amniga hadda gacanta ku hayaan gabadhan masaakiinta kale wixii ay kala taliyaan hadii iyada warkeed waxaan ka maqlay in qofba kala taliyeen halu mahadelinaya dhammaan intii gacan ka geysatay haday ahaan lahayn yaro goos haday ahaan lahayn hay'adaha id kasto shacabka heer dhowaanada dowladda Soomaaliya gabagood waxaan leeyahay oo billahi ilaahay ilaahay shaq ay soo inta qabateen ajir salaad ilaahay ka siiyo annagana waxaan leenahay ilaahay ilmihii ibn wasaa'il iyo samahadish mukhalaf oo ilaahay baan u mahadcelinayna insha allah waxaan hadal ku joognahay intii dabkan geysatay ilmata qaadatay in kulli mudan wixii ay mutaysatay soomaali ay marin doonto marka insha allah anagana aad iyo aad ayaan u faraxsanahay dareenka iyagu dunida soo koobay karamaha marka insha allah intaas ayaan ku soo koobaya canuga hooyadii swatara waxaa la yidhahdaa saan khayr macalin isaan sidii loo xaday sidii looga qaatay faqaanaga gabadan oogaa waxay iska soo dhigtay qof socdaala oo wadanka aqoon marka xilli goor gaaban ay tahay isku soo darmeen waxay tiri aniga inay safaran ahay maadaama magaalada degan tahay waxay tiri awooda jiif iyo waxaan rabaa meel inaad u gubeyso gurigaaga ugu martaqaado sidii ay isku raaceen dabeetana gurigii u hooyadeen subaxii dambena waxay tiri waa tii hore u sheegtay magaalada aqoon waxay tiri inay ila soo dhigta raba gabadha ilmaheeda iska qaadatay waa qof iska daacaday ahayd qofkaasna kulli khiyaano ay u laabnay marka ilaahay aan tala u dhow siday rabtayna waxaa ma noqon ilmihiina xilligii dambe in laga furto gabadhan ilmaheeda khiyaano looga qaato ay arrintii noqotay marka insha allah ilaahay aa maxamed maanta dib ayay mar labaad gacanta noo soo noqdeen waqtigii qaaday ee dhibkaas ka shaqeeyayna insha allah gacanta dowladdeena ku jira marka arrinta sidaas ay waxaan ahayd Hussein Abdulle Carson TV Muqdisho.